salaadiinta cuqaash iyo wax garadka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Buurama in si weyn ay u ilaaliyaan nabadgelyada ayna ka fogaadaan wax kasto amaanka wax u dhimaya. Hadalkan ka soo yeedhay salaadiinta iyo wax garadka ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd mudaharaadada rabshada wata ay ka dhaceen magaalada Buurama. Mudaharaadadaasi oo lagaga soo horjeeday xadhigga guddoomiye hore degmada Buurama Cabdiraxmaan Shidabile oo ay ciidamada booliisku xabsiga u taxaabeen habeen hore. Salaadiinta ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo deganaanshaha iyo nabadgelyada carqalad gelinaysa, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii. Waxaanu ka digaynaa dadka ku kacaya falalka lidka ku ah ammaanka. Haddaanu madax dhaqmeedyadii nahay, umana dul qaadan doono cid ammaan darro ku kacda oo dadweynaha khalkhalisa. Cid alla ciddii gobolka iyo madaqada oo dhan, ciddii haddii la dhahdo liddii ku ah nabadgelyada, waa ka soo horjeedaa, waa ka midaysanahay. Waxaa kula dardaarmaynaa nabadgelyada in laysku taago. Waxaynu ka sheekaynaynay haroomar inaan wax qabsanno. Markaan gubno tii shalay daaburka lagu shubay, markaan gubno maxaa qabsan, waxba qabsan mayno. Waxaan leeyahay dadweynuhu ay isku taagaan nabadgelyada. Ninka sidinka ku kacaya sixun wuxuu sheegay hadalkiisa ku kacaya. Ninka ugu garaad xun baa tahay, ninka dhibtoona ku dhici doontaa tahay, ninka lagu guuray baa tahay, ninka lagu guuraya yeelimayna garaadkiisu isaga gabay. Nabadgelyada waxii xumaynaya ma yeelayno. Nabadgelyada cid kasta oo khalad ka gasha annaga raalli ka ay la qabto, la baaro, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo, waa nasiib. Ka hadlayno oo dhaafsan nabadgelyada ma jirto adduunkana. Waxaa ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan leenahay nabadgelyadu haddii la waayo, nin aqal ka soo toosayaa ma jiro, nin barkimo ka soo sariir ka soo toosayaa ma jiro. Dhibteeda dee nin waliba uu ogsoon yahay baan umalaynaya. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdillaahi, Telefishinka Universal, magaalada Buurama.